qarax xoogan ayaa maanta la beegsaday guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliya xilli ay ku wajahnaayeen deegaanka Garissa Valley ee dowladka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guddiga gurmadka iyo waliba qaar ka mid ah dowladaha hadda danaynaya in ay ka qayb qaataan gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa lala damacsanaa in qaraxaasi lagu khaarijiyo, iyadoona guddiga gurmadka abaaraha ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qarxii maanta lala beegsaday. Waxayna sidoo kale sheegeen in hadda ay sii dardar gelin doonaan gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Sheikh Nuur Baaruud Gurxan, oo ka mid ah shaqsiyaadkii maanta qaraxaasi lala beegsaday oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qarxii maanta lala beegsaday. Isaga iyo weliba guddiga gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya xilli ay ku wajahnaayeen deegaanka Garissa Valley ee dowladka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isbuucii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliya qarax noocan oo kale lala beegsado, isla markaana aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi. Hay'adaha qaraxyada lala beegsanayo guddiga gurmadka abaaraha ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya.